jaamacadaha dalka waa hay-ado tacliin sare oo ay aasaaseen aqoon-yahano ka mid ah bulshada soomaaliyeed ujeeddada ugu weyn ee loo as-aasanna ay tahay in bulshada soomaaliyeed laga samato bixiyo jahliga lana soo saaro aqoon-yahanno karti u leh inay ummadda soomaaliyeed ka saaraan dhibaatooyinka daashaday dadka iyo dalkana u horseedi kara horumar waara جامع ده وحي كوش قيان ضروف أذك ودين عيب بدن له وحتى كلان دولة ده دهنا مجرته تو أو أي هلان بلس شقذا وحبر أي قوة ده ذلك بلشدة الصوماليات جارهان قرش أو أي بحيان والدين تصوماليات بهذا التعليم تسرى ذلك وسامي ذا أقوين أي وزارة ذا وحبر شدة هدها يتعليم تسرى وحين أذب دحات ويهين bixinta adeega tacliinta sare ee dalka sidaasi darteed waxay mudan yihiin in lagala tashado arrimaha masiiriga ah ee taabanaya shaqada ay bulshada u hayaan waxaan halkan ku caddeynaynaa in bahda tacliinta sare ee dalka ee jaamacadaha aysan ahayn sharci diid balse waxaan doonaynaa in la helo sharci tacliin sare oo ay bulshada soomaaliyeed leedahay qof gaar ahna uusan isku cabirin in wasaaradda waxbarashada hiddaha ta ta iyo tacliinta sare aysan ka talagelinin baahda tacliinta sare waa jaamacadaha dalkee diyaarinta iyo wadatashiyadii hiddaha wadatashiyadii hiddis sharciyaedka tacliinta sare ee dalka kaasoo hadda horyaalla golaha shacabka baarlamaanka federaalk soomaaliya in nuqulka aqrinta labaad ee baarlamaanka loo diray uusan ahayn nuqulkii saxda ahaa ee guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka ay isku raaceen balse dib laga bedelay kadib markii uu wasiirka wasaaradda waxbarashada soo farageliyey cambaareyn midooga jaamacadaha soomaaliyeed waxay si xoog leh u cambaareynayaan in guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay samaysay kutagrifal awoodeed iyo marin habaabin xubnaha golaha shacabka maadaama ay guddoonka golaha shacabka u gudbisay nuqul qaldan oo ah oo khilaafsan midkii ay isku raaceen xubnaha guddiga in tallooyinkii ay soo jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku aadanaa hindiso sharciyeedka tacliinta sare midooga jaamacadaha soomaaliyeed hay-adda culummada soomaaliyeed ururada bulshada rayidka sharciyaqaanada soomaaliyeed iyo hay-adaha cilmi baarista dalka la iska tuuray oo aan waxtixgelin ah la siinin inbahda tacliinta sare ee dalka aysan waafaqsaneen raalina ka ahayn sida sharcidarrada ah ee loo rabo ee la rabo in lagu meelmariyo hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee dalka baaqa midooga jaamacadaha soomaaliyeed waxaan madaxda qaranka oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha ugu baaqaynaa in ay soo farageliyaan waxna ka qabtaan hanaanka qaldan ee lagu wado arrimaha hindisi sharciyeedka tacliinta sare ee dalka waxaan guddoonka golaha shacabka ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan marin habaabinta ay samaysay guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka xildhibaan nasro saalax cabdi waa xildhibaan nadro saalax cabdi taastaasoo ah in nuqul aan sax ahayn oo aysan xubnaha guddiga la ogeen ay la wadaagtay baarlamaanka sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga horumarinta adeega bulshada waxaan xubnaha baarlamaanka soomaaliyeed ee sharafta leh ugu baaqaynaa inay ka fajignaadaan dukumentiyada qaladka ah ee lala wadaagay taasoo lagu sheegay inay tahay warbixinta aqrinta labaad balse laga reebay tallooyinkii saamilayda tacliinta sare iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan bulshada soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqaynaa in ay si dhow ula socdaan tallaabooyinka sharci darada ah ee lala rabo nagin lagu, minj... lagu majaxaabiyo jaamacadaha soomaaliyeed ee dalka oo ay bulshada aasaasatay taasoo laga leeyahay dana gaar ah go'aanka midowga jaamacadaha soomaaliyeed midowga jaamacadaha soomaaliyeed ee dalka waxay go'aan ku gaareen in bahda tacaliinta sare ee dalka aysan aqbali doonin xeer weliba oo la iska soo saaro iyada oo aan la tixgelinin talooyinkii iyo cabashada ay qabaan saamileyda tacliinta sare ee dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan oo ay soo saareen guddiga jaamacadaha soomaaliyeed ee dalka ku midaysan yihiin waxaana ku saxiixan guddoomiyaha midooga jaamacadaha soomaaliyeed dotar maxamed maxamuud oo ku magac dheer dar biday intrnetbals وأذيك أي معاميشو شوكي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لباتن ميجا بايت أين لا سودان رسيف رأي كوجران إنكبضن أفر كون أو كنال يبقى دقيقة أو أه كهذا البلاشة